بسم الله الرحمن الرحيم. وهاو ملاينا يا ما انت غفان قبر عين الكن لدي يسن ماي حتى مرودي كواد مدن يا الوكيل لو دي ماشي مركا هرو حنلاقي هاي دمان مدحت الصوماليات وهالكن السوق تمت وكم هتنتين طبعا قابضة يحب ماموسكا هوشان آت كلوسو أبابلي لكن قارهان وحن لاي هاي قبلها يهو يوين كصوماليات ميل والبا اي جوغان و اي اوغو الرئيسو مرودة مدحوينها جمهورية الفدرال كصوماليا وحان دي لاي هاي وأنا دين كوهم بلينا يا مالنتم فرحة دلة سديد دمارسو واد مدنتين إلا يدين هم بلينيو سبب تواسو مالي بادو هم بليني سين لغا سو بلابو مركي لبلابي قبن بدونك وايدين هم بليني الناس سبب تو أهمن نولان كرنا يدين كالعانتين laga soo bilaabo 1947 ilaa hadda halgan walba oo dalkan ka dhashay ragu markay cabsadaan haweenka dhiri gali jiray welina meeshii ba taagantiin waa ku maatsantiin markii ragu dhaqaalahooda la bakhiilana idinka bixiyo daabkiina iibiya markay dagaalka ka baqaanay idinka gelin jiray markay colaada ku nagaadaan idinka ka qaban jiray markii leysi imaan waayeen idinka dadka iyo dalka isu keenay jiray madaxdi iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa hormarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin sidaas daraaddeed anigoo matalaya ragga soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambalyeeyo idinkana mahad celiyo sidaad ummadda soomaaliyeed u garab taagnaydeen halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in awaanka soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto ay dhaqaalaha noo abuuraan waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaada damiya marka dabka colaadu kaco waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys labadaas qoys oo labaatan noqota labaatankaas oo laba boqol noqota labadaas oo laba kun noqota labadaas kun oo qaranka noqota waxaan aaminsannahay markaad halkan ka maqasheen gabdhihii halkan ka hadlayay inaysan hooyooyin kale oo keliya ahaynay hogaamiyeyaal yihiin ayna tahay in la siiyo doorkooda waxaan aaminsannahay naxariista dadka soomaaliyeed ee dalku uu leeyahay inay ku fadhiyaan qalbiyada haweenka soomaaliyeed qarniga 21-aad oo adduunyada lagu tartamo aqoon iyo xirfad gaar ahaan dadka ayaan rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto hal fariin oo ah fariinta soo socota fariintaas iyada ah waxay tahay ragga soomaaliyeed inaan fahamno haddii aan rabno inaan adduunyada la tartanno adduunyadana waxa lagu tartamo ay dad yihiin dadka tiradiisa iyo tayadiisuna ay muhiim tahay haddii dowladaha dariska iyo dowladaha horumaray ay nagula tartamayaan wiil iyo gabal walba oo iyagu wax bareen annaguna aan rabno keliya inaan ku tartanno boqolkiiba konton bulshadeenna ah sidee baan dunida isaga celinaynaa
macnaheedu waxay tahay lama rabo inaan nidhaahdo gabdhahan xuquuq siinaynaa keliya, lama noolaan karo lana martartami karo adduunyada haddii aan la siin gabdhaha soomaaliyeed xuquuq keliya ma ahan xuquuqdooda oo dhammaystiran oo ah intaay dalka ku leeyihiin. Kulligeen hooyooyin baan leenahay, waalid baan leenahay, walaalaan leenahay gabdhaha. Waa ogtihiin waxbarashada dunida maanta wiilashay gabdhaha gabdhaha ku horeeya, shaqadina iyaga ku wanaagsan. Waxaa intaa ka sii daran ammaanadina iyaga ku wanaagsan. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, maadaama aad guusha dhaliseen, aad soo dadaasheen, dalal badan oo dunida ka midana aad ka horeysaan sida aad xuquuqdiinna ugu dagaalamaysaan, waa inaadan joojina halganka dagaalka aad ugu jirtaan inaad xuquuqdiinna heshaan. Aniga iyo madaxweynuhuna waa idin garab taagannaa 100%. Inta aan weli fahmin, waxaan rabaa marka inaan ku soo garaado haweenka Soomaaliyeed waa hilinka horumarkeenna, waa halbowlaha nolosheenna. Haweenka Soomaaliyeed waa horseedka hirarka rajadeenna. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha joojina halganka, ha joojina higsiga, ha joojina horumarka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.